xamse cabdi bare ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya ayaa waxa uu ku wajahan yahay magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool iyo caasimadda maamulka s c khaatumo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya ayaana waxaa ku wehelinaya safarkiisan xubno wasiiro iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee sharci dejinta dalka xubno aqalka sare iyo sidoo kale aqalka hoose ka tirsan iyo wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo hay-adaha dowladda hogaamiya ayaa la filayaa in ay qeyb ka noqdaan dhankaas iyo marka la fiiriyo safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya xamse cabdi barre ayaa waxaa uga sii horreeya magaalada laascanood wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee xukuumadda federaalk soomaaliya oo gaaray magaalada garowe islamarkaana dib ugu laabanaya magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sol iyo caasimadda maamulka sc khaatumo ra-iisul wasaare xamse cabdi bare xubnaha wasiirada ah ee shirkan ku wehelin doonaa waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo waa axmed macalin fiqi oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah ee soomaaliya wasiirkan ayaana hadda waxa uu sir rasmiya halkaas ugaga dhawaaqi doonaa marka uu tago go-aano kala duwan oo ka farxiya shacabka iyo bulshoweynta s s c khaatumo axmed macalin fiqi waa mid ka mid a xubnaha sida weyn dadka reer s c ay u aaminsan yihiin islamarkaana qadiyadooda u garab istaagay sidii ugu habboonayd ra-iisul wasaaraha ayaana sidoo kale ah mas-uul kale oo marnabo aysan qarsoonayn go-aan qaadashadiisa qadiyadiisuna ay tahay mid aan indhaha laga qarsan karin raul wasaaruh marka uu tago magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool waxaa si weyn loo filayaa in uu qaato go-aan iyo tallaabo ah in meesha laga saaro wax walba oo saameyn ku leh eh maamulka sc khaatumo waxa uu bilaabi doonaa kulamo gudaha deegaanka ah madaxweynaha maamulka sc khaatumo ku-xigeenkiisa iyo guddoonka baarlamanka ayuu kulamo gaargaar ah la yeelan doonaa waxaana kulamadaas lagu faaqidi doonaa dhammaanba tallaabooyinkooda go-aanadooda iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadan ay qaadanayaan raiisul wasaaraha xukuumada federaalk soomaaliya ayaana marka halkaas la tago sir rasmiga u qaadan doonaa tallaabooyinka marwalba muujinaya dhinacyadan iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee ka tarjumaya hadba xaaladahooda iyo qaabka ay u meelmarsanayaan arintan ayaana muujinaysa in marwalba ra-iisul wasaaruhu uu isha ku hayo maamulka s c khaatumo kana shaqaynayo sida dadka reer s c ay u heli lahaayeen maamul iyo sidoo kale mas-uuliyiin isgarab taagan waxaa sidoo kale ra-iisul wasaare xamse cabdi barre uu la kulmi doonaa xubnaha garaadada ah ee ku sugan magaalada laas caanood garaadada iyo raiisul wasaare xamse cabdi barre waxay ka wada hadli doonaan deegaanka nabadgelyada dhaqanka iyo sidoo kale qaabkii dowladda federaalk soomaaliya iyo maamulka sc khaatumo ay u wada shaqeyn lahaayeen taasoo muujinaysa inay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee sida weyn diirada loo saarayo ra-isal wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya xamse cabdi barre marba mar ka dambeysa waxaa u muuqdaa in uu dadka reer sc khaatumo si gaar ah ugu soo dhowaanayo islamarkaana uu u muujinayo dhammaanba waxyaabaha tallaabooyinka ah go-aanada iyo qorshayaasha kala duwan ee saameynaya ra-isul wasaaraha ayaana marba mar ka dambeysa waxa uu u muuqdaa in uu si weyn uga fakarayo dhammaanbaa tallaabooyinka go-aanada iyo qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadu ay hoosta ka xariiqayaan arimahan horyaala marka la fiiriyo xafiiska raisul wasaaraha waxaa ka mid ah in ay dhinacyadu isla soo qaadi doonaan xilliga la aqoonsanayo maamulka sc khaatimo balse xoogihii ugu dambeeyey ee warqabad t v u helay waxay muujinayaan in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya uuba wato go-aan ah in aan la sugin maamulka s c khaatumo aqoonsigiisa wakhti dheer balse taas beddelkeeda si rasmiyah loogu dhawaaqo in la aqoonsaday maamulka s sc khaatumo islamarkaana ay dhinacyadu sir rasmiyah oo go-aan toos ah u qaadanayaan dhammaanba tallaabooyinkooda go-aanadooda qorshayaashooda iyo waxyaabaha kala duwan ee saameynta ku yeelanaya marka la fiiriyo dhinacyadan saameyntooda iyo howlahooda gaarka ah waxay tani ka dhigan tahay in la joogo waqtigii lasoo afjari lahaa wax walba oo maamulka ka hor imaanaya waxaa la filayaa marka ay kulamadan soo dhammaadaan in ugu dambeyn wasiirka arimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalk soomaaliya ninka lagu magacaabo axmed macalin fiqi uu ku qaban doono magaalada laascaanood shir jaraa-id islamarkaana shirkaas jaraa'id uu sir rasmiya ugu qaban doono ama ugu dhawaaqi doono in la joogo wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee la aqoonsan lahaa maamulkatumo waxa uu kudhawaaqi doonaa axmed macalin fii in la aqoonsaday gebi ahaanba maamulka s sc khaatumo iyo sidoo kale inaysan jirin wax dambe oo laga sugayo markala fiiriyo dhinacyada kasoo horjeeda jiritaanka iyo meelmarinta howlaha maamulka s sc khatumo arintan ayaana marba mar kadambeysa ka dhigaysa in dhinacyadan ay ka fakarayaan dhammaanba tillaabooyinkooda go-aanadooda iyo qorshayaashooda xamse cabdi barre ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya iyo sidoo kale dhinacyada kale ee saameynta kuleh ayaa waxay isha ku hayaan maamulkan iyo qaabkii loo marmari lahaa meelmarinta maamulkan raiisul wasaare xamse waxa uu u arkaa in ay dhibaato ku tahay siciid cabdulaahi deni madaxweynaha dowlad goboleedka puntland waxaana arintan ay ka dhigan tahay in la joogo waqtigii lasoo afjari lahaa maamulkan iyo sidoo kale ee puntland sida uu u arko xamse xamse waxa uu doonayaa si uu u dhibaateeyo siciidani dagaal siyaasadeedna uu ula galo in uu si rasmiya u qaato go-aanka ah in maamulka s c khaatumo uu u aqoonsado maamul rasmiya ay soo fadhiistaan golaha wada tashiga qaranka islamarkaana ay jaangooyaan siyaasadaha iyo sidoo kale danaha kala duwan ee dowladda federaalk soomaaliya ay leedahay arintaas ayaana waxay bannaanka soo dhigi doontaa isla markaana ay muujin doontaa in lama huraan ay tahay in dhinacyadan si toos ah ay u qaataan go-aanadooda tallaabooyinkooda qorshayaashooda iyo wax walba oo saameyn ku leh xaaladdan ayaana ka dhigaysa in la joogo xili iyo waqti marnaba aan indhaha laga qarsan karin waxyaabaha soconaya sidoo kale tallaabooyinka go-aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadan ay qaadanayaan ayaa waxay yihiin kuwu aan indhaha marnaba laga qarsan karin waxaa dagaalka keliya ee siciiddani hadda lagu qaadi karo xamse iyo saaxiibadiis ay u arkaan inay tahay maamulka s c oo la aqoonsado saciidani ayayna ku tuumayaan inuusan aqoonsan doonin maamulka s s c khaatumo walow isagu uu sheegay in s s c khaatumo uu aqoonsan yahay soo dhaweysanayo weliba uu rabo in sanadahan dhow laga wada hadlo labada maamul iyo sidii ay u kala bixi lahaayeen arintaasna waxay muujinaysaa in lamahoraan ay tahay qaadashada iyo meelmarinta howlaha kala duwan ee hor yaala dhankaas iyo dowladda soomaaliya walqabad t v ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kor